شركان شرائد سيدا ودا شركة وقبتين حفيز كحس بيقى معارض كاي ودني مقالة دبرعو قدوم يا حس بيقى ودني قبل كتودر مدني حسين كاين حايد يسيدا وكلايتو سياسي دي قسمة علمي رو كميدا سياسيين تواوين قبل كتودر ايا واحي كهالين حالين تخلاف كي قلوها وكيلة دا سمالي لان يسيدا وكلايتو عري مكالي وقور انتي قدوم يا حس بيقى ودني قبل كتودر ايا كهالي هالكاسي شعب كو واحا كل عضي اوار ايا صومرتي حولي ويكا بحين تولوينك قبل كهريهيسا هدي عاد مرتو waxaad ku arkaysaa beelo ilaa 4500 oo qoys ah oo isugu soo ururay xoolo ka dhamaadeen halkaas Liibiyay baad u doonta aanay cid la cid ka dul wareegtay aanay jirin waxaan leeyahay xukuumadu way ku fashilantay arimihii ay u balan qaaday mujtamaaca gobolka Togdheer ama gobolada Soomaaliland in ay wixii loo ururiyay ama qaraanka loo ururiyay ay wax kaga soo celiso qaarna xoolo ugu yeeso qaarna ay waxay lafahooda maanta u cunaan u siiso salaano kale aan ka soo qaato degmada Waraabey oo kale ah degmooyinka gobolka ugu dhow waxaa jooga sidan war kaga soo qaaday ama aan ku soo maray ayaan dhawayto dad ilaa 500 oo qoys gaaraya dadkaasi waxay waa dadkii gubada deganaa ee xoolo ka dhamaadeen xoolo markii ka dhamaadeen ee dowladna sidii halka dowladdiini iyo dadkiina hay'ad ku wagaado ee u taga muddo 5 bilood ku dhawdhow ayay joogaan imika biyo ay hay'ada u keenan mooyaan waxa laala wax soo gaaray ama loo keenay ma jiraan waxa jirta qaar oo qoygan iyaguna ku nool waxa jirta qaar magaalada barigeeda ku nool oo iyaguna noocaas oo kala waxaan leeyahay xukuumadii waxaad maanta moodaa waqtigeedii oo si dhamaanaya markii aragtay inay ka argooso oo cararii cada ka reebmooyaane inaanay wax kale ku jirin dadweynaha gobolka Togdheer ku loola waxaan ku boorinayaa inay nabadgelyadooda ilaashadaan sidii ay wax isu tari jireen iyagu dhexdooda iska caawin jireen inay isaga caawiyaan run ahaantii ayaamihii dhaweeyta ama weeyagii dhaweeyta waxa wadanka soo food saaray arrimo aad iyo aad u xasaasi oo ka dhex taagnaa baarlamaanka ama golaha wakiilada aqalka golaha wakiilada oo laba u qaybsamay runahantii arintaasi dawladdu way ku fashilantay golayaashadeena way ku fashilmeen laakiin waxa si geesinimo leh oo aan la ilaawi karin taariikhduna ay qori doonto in badan ay ugu soo noqon doonta ku dhiriiray kramina dhaliyay xisbiga wadani oo uu hormood ka yahay musharaxa madaxweynaha iyo hoggaanka doomiyaha ku meelgaarka xisbiga iyo intii kale ee ku ogolahayba waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan idinkaga mahadnaqeynaa walaba si gaar ah Cabdiraxmaan ugaga mahadnaqeynaa arintaasi guusha leh oo isagu aqalkiisa isagoon xafiisna tagin meel la tagin aqalkiisa labadii nin ee walaalaha isku golaha halka ku heshiisay arintiina ay ka aqbaleen nin waliba wuxuu doorka walaha qaatay geesta kale tu halka si ka hadlay siyaasadda Ismaaciil Miro oo kamid ah siyaasiyiinta waaweyn ee gobolka Togdheer waxaana uu siyaasigu musharax jigada madaxweynenimo xisbiga wadani ku bogaadiyay xalinta khilaafkii golaha wakiilada Soomaaliland isagoona sidoo kale to fariin u diray xisbiyada u cudiyo kulmiye waxaana sidoo kale to fariin siyaasadeed u diray dawladda Soomaaliya waxaana hambalyo iyo bogaadin aan la soo koobi karin u diraya baarlamaanka hormoodka ka yaha musharaxa madaxweyne ee xisbiga wadani oo si geesinimo leh oo wadaniyada ku jirto u xalliyay oo soo afgooyay khilaafkii hareeyay golaha baarlamaanka baryahan dambe oo bulshada Soomaaliland walwal badan iyo fakaloon badan ku hayay kaas oo inta la cadeeyay waxa la yiri xoolaha ama xerada kugu jiraan ama xeerka kugu jiraan lambarkii uu ku helay taliyan leh cadaawada iyo xisbiga wadani la dirirka kulmiye awgeed loo sameeyay in maxaan ku jiraa baasha lagu wareejiyo xisbiga ucid oo baryahan dambe caada ka dhigtay in uu xisbiga wadani wax ka sheego oo falxumo iyo ceebo u raadiyo oo had iyo jeer carabka yiraahdo Soomaali weyn buu inagu wada taa waxaan leeyahay ucid ku dheeraan maayo arrinkiisa waxa weeye mandate-kii xisbiga mucaarad xisbiyada mucaaradka caalamku lahaayeen wadadeediba ma haysaan waxaad moodaa in qaabka xisbiga muhaafidka ahaa uu shaqeynayay uu leedinku soo yeeray waxaad oranaysaan iska tiraahdaan ilaa waxaan ku oranayaa idin leey mandate-ka xisbiyada mucaaradka ah gala ee ah in maxaan ku jiraa dhaliil toosineed la kaalaya oo dhaliil dominate ka daaya dalka iyo qarankan aad ku wadaan xisbiga kulmiye waqti badan baa soo shaqaysay xilkii waqtigiina waa qaadatay iminkana inaad sii burburisaan dalka oo tilahaan waa ka tagaysaan cagta sii maraya waa laga haboon yahay waddanka dadka iyo dalka u tura 1960-kii 2012-kii habeenimo 26-kii juun geyi soomaaliyeed oo calan xor laga taaga hargeysa ayay ahayd muran kuma jiro taariikhduna magoog ma laha maalinta waxa taagnaa ninka yiraahda war nimanka maxaan isku darsanaynaa war aan wax kala qoranno war intaanu hadalkuba ka soo bixin baa dadkii joogay afka lagaga boodayay oo haddii badan kale yahay gacan iyo afba aan loola kala hadhin
maanta taa waxa taagan oo bedeshay in ninka Soomaali weyn soo qaada inta cid kale soo gaaray inta hareere taagan in marka iyo afka iyo codkaba ay ku dilayso waa isbeddel waa waxaan suuragal ahayn marka in aad ku hamidaan dhalinyaradii maalinta aanu ahayn heesahan qaadaynay ee aanu ku wadnay calanka ku soo qaadaynay waxa ay ahayd babaygiyo muuska baraa xamar weeye isbarashadeena beerka ka ogaada maxaa kuu bedelay maanta oo kuu taagan oo xaqiiqda halkan taalla annagu xamar dooni mayno xumaanna u geysan mayno haddii dalka iyagu tashaday maxaa loo daba rifayaa maxaa loo daba socdaa wa Khalid Bakayle fogaanaraga xorta Star TV Burco.